dowladda soomaaliya ayaa sheegtay in dalka kenya ay ka soo xirtay sufiyaan sheekh axmed wareysi uu bixiyey ku taageerayay fikiradaha kooxda al-shabaab qoraal kasoo baxay hay-adda nabasugudda iyo sirdoonka soomaaliya ayaa lagu sheegay in sufyaan uu hadda ku xiran yahay magaalada caasimadda ee muqdisho hay-adda sirdoonka iyo nabadsugudda qaranka soomaaliya ee nisa ayaa gacanta kusoo dhigtay sufiyaan sheekh axmed oo waayadii dambe faafinayay akfaar xagjirnimoah oo liddi ku ah nabadda xasiloonida iyo dawladnimada soomaaliya sidoo kalena taageerayay maleeshiyada kooxda al-shabaab sufiyaan oo ah muwaadin soomaaliyeed oo degnaa magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya ayaa hay-adda nisa kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada muqdisho waxa ayna ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xidhiira cilaaqaadka kala dhexeeya argagixisada shabkadaha kale ee ku xidhan iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirkan halista ku ah guud ahaan ummada soomaaliyeed hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka soomaaliya ayaa waxaa ka go'an inay gudaha iyo dibaddaba ku beegsato cid walba oo gacansaar muuqda iyo mid qarsoonba le leh argagixisada kunu garab siisa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed ayaa lagu yidhi qoraal goordhow ka soo baxay taliska nisa dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay beegsanaysay saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka kooxda al-shabaab kuwaasi ay qaarkood ka, si ka soo qabatay dalka dibaddiisa sufiyaan waraysyo si badan uu bixiyey ayaa wuxuu si toosa u taageeray maleeshiyaadka kooxda al-shabaab isagoona markaasi si cad uga horyimid dowladda federaalk soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxaa la sheegayaa in sirdoonka kenya iyo soomaaliya ay iska kaashadeen qabashada ninkan kaasi oo muddooyinkii dambe ay ku raa joogeen hay-adaha sirdoon ee soomaaliya iyo kenya ugu dambeyna laga soo qabtay gudaha magaalada nairobiyae caasimadda dalka kenya wiilkaygiiow hee ii soo tiri isbitaaleda magaalada ku yaala soomaali sudaneys kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay aabomatayaad rabtaa mise tabeelle tayyo allai leh haba u labayn somaali sudaneys somaali sudanes hosbital s s h brimer wolod waa bangi kula socdoo beese ku hayee biilasha kudhi